waxaa soo dhammaaday kulankii hotel dacal ku lahaayeen madaxda golaha wadatashiga qaran ee loogu arrinsanayay arrimaha doorashooyinka, kaasi oo uu shirgudoominayay wasaaraha awoodihiisa la dhimay maxamed xuseen rooble. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda maamulada goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka banaadir sida Goodland Saciid Cabdulaahi Dani Galmudug, Axmed Cabdi Kaariya Qorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan, Maxamed Lafta Galeen Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahnad Duqo Muqdisho, Cumar Maxamuud, Maxamed Cumar Finish. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday natiijo wanaagsan, maadaama saacado kooban si weyn laysula dhex maray in madaxda qaar ee maamul goboleedyada dalka ay ka hor yimaadeen qorshe uu wasaare Rooble ku doonayay in uu kula wareego amniga guud ee dalka, waxaana maamulada la sheegay in ay gaareen is-afgarad hordhac oo laga gaaray amniga sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya oo lagu soo diray shirka ammaanka guud ee dalka. Maalinta berita ah ayay isu soo laaban doonaan, waxa ayna la kulmi doonaan midooda musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo hore shirkan ugu qayb galay. Maalinta berita ahna lagu wado inay u noqoto maalintii labaad ee shirka ay ka qayb galayaan. Arrinta midooda mucaaradka ayaa ah mid weli taagan kadib markii ay sheegeen in dib loogu laabto kuraasta qaar ee lagu doortay maamul goboleedyada qaarkood, taasi oo keeni karta dib u dhac doorasho oo xoogan. Waxaase maalinta berita ah la ogaan doonaa waxa ay la hortagi doonaan shirka golaha wadatashiga qaran. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.